gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee kulmiye mujaahid maxamed kaahin axmed iyo xubno ka tirsan madaxda xisbigaasi oo soo gaadhay magaalada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa kala qayb galay taageerayaasha xisbigaasi ku leeyahay magaalada Arabsiyo dhoolatus ay ku muujinayeen xuduudda xisbiga kulmiye ku leeyahay magaaladaasi Arabsiyo munaasabaddan oo si heer sare loo soo agaasimay isla markaana lagu qabtay xafiiska xisbiga kulmiye ee degmada Arabsiyo ayaa waxa kala soo qayb hoggaanka xisbiga oo ay wehelinayaan maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo maamulka degmada Arabsiyo sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka soo qayb galay cuqaasha waxgarad dhalinyarada ku dhaqan magaaladaasi Arabsiyo waxaana dhammaanba mas'uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadaladoodii ka mid ahaa kulmiye meelaha uu ka soo jeedo ee aasaaska ayay ka mid tahay magaalada Arabsiyo Soomaaliland waxaynu nahay dalka qudhayaan loo aqoonsan ee sharaa'icii caalamka ee baatroolka saamintiisii ay heshiisi nala gashay adduunyada dal kale oo ay ka dhacday ma jirto oo Soomaaliland ahayn intaasna waxay ku timiyay lagu aaminay barnaamijka siyaasadda hogaaminta dawladda kulmiye ay dalka ku hayso marlabaadka waxaan ka markacayaa saaka intii yarayd ee maalintii weedada ka dhacday inaad si weyn uga gelgelateen in wax kale laydinku sheego oo magac kale laydinku shaabadeeyo inaad ka gelgelateen baa runtii saaka aadka Arabsiyo inay kulmiye tahay asal bifasal ilaahayna waa ogi inuu waa ogi xafladeenna maantuna waxa ay daaran tahay waynu dhoola tusanaynaa waa laysu dhoola tustaa dadweynaha Arabsiyo waxaan leeyahay inamadee inaga tagay ama xisbiga kale lagu sheegayaana waa inamadeenii caytan iyo aflagaada midna inagama geeyaan waa soo dhawaynaynaa waxay tabanayaanna waxaanu diyaar u nahay inaynu ka wada hadalno oo aynu iska waraysno haddii ilaahay yidhaahdo waa ninkii xil hunguri kaga jirow madaxweyne siyaanye eeg tubtaa u raacay raac sida araba loo soo sheegay xisbiga kulmiye iyo Arabsiyo way isleeyihiin wana ka hateen waa saasoo kale way waa laba mataana mana kala goy karaan il yeeshad way soo ooya annaga lagama yaabo in ay reer Arabsiyo si dayada meel kale u qabtaan hadday wax tabanayaan madaxdooda u sheego doonaan rasuul kulmiye markuu hore dadkiisa runta u sheegay ayuu kulmiyaha soo socdaa runta dadkii ugu sheegay dadka laakiin waxaan idin leeyahay waxaad wax ku raacsan ku taageeraysan yaani magaalada Arabsiyo